ورحمه الله وبركاته اصحابتي القالق السوء دواده كسو دواده شانل كان هو ممتاز ما شاء الله ولا ليه قالق اه مركو هوري وانا دي سلامه ميل الباك انه شهير اله ايدن كحفيده سو دواده كسو دواده هو ممتاز شانل يوم وقال كلا او عصب سو دواده ولا ليه قالق اه ومهد سنتهين ميل والبا عالم كاكاغنو شهين ادي اه ايدن كومهد علينايا جزاك الله خير haddii aan la joogtay waa kugu faraxsanahay la joogaaga ma sha Allah like ku dadaal hadii ay igu cusub tahay fadlan channelka subscribe leh like saar share gare walaalahayga qaaliga waa mahadsantihiin mar kale iyo muuqaalkaana idin wadaa insha Allah maanta waxaan samaysanaynaa sida u jeedaanba meesha ma sha Allah waxaan samaysanaynaa cabitaan vitamin leh jirka qurux kaaga dhigaayo hadii korka qurux laga dhigo korka kore waxaa ka sii wanaagsan in gudaha hoose la soo qurxiyo ma sha Allah cabitaan aan inaba caadi ahayn jirka qurux kaaga dhigaayo wajigaaga dhalaal ma sha Allah hadii waxaa waay laakiin anaga dhibaatooyinka haysta waxay tahay wixii ma la wadaayo wax walba natiijadiisu waxa ogaanaysaa markii aad wado insha Allah cabar aad isticmaasho toddobaad hadaa isticmaasho cabitaanka ma sha Allah tabaarakala walaale sida ogtiin fruitka jirka dhan u dhalaaliyaa jirku qurxiyaa ma sha Allah haddana wixii dabiici ah ama organic ah maxaa u maleysay ma sha Allah tabaarakala halkay aad ku sii badinay soo dhawaada walaalahayga qaaliga idinkoo mahadsan cabitaankeena bilaawayna hadaba sida u sameysanayna meesha waxaa waaya cambo ama mango ma sha Allah oo fresh ah waa soo jarjara ma sha Allah meeshana waxaa igu jira yogurt yogurt walaale plain yogurt waay plain yogurt qofol buu garanaya ma sha Allah yogurt ka walaaleyga wajiga waa loo isticmaalaa ma sha Allah waxyaabaha bayaadka dadka ka dhiga ama quruxda dadka ka dhigo dhalaalka dadka siiyo wajiga protein-ka siiyo soo qurxiyo ku jira timaha kadalika waa loo isticmaalaa ayagana timaha quruxu ka dhigaaya ma sha Allah timahaaga waxaan siinayaa dhumucu siinayaa timaha laba nooc baa u isticmaali karta waxyaabaha ku darsanaysa baa kala bedelaysa timaha haba dad timo jileec bis isdeed ah haystana xoga wuxuu kaaga dhigaayaa tin isqabsanaysa oo kaal arag oo maasha Allah wuu ku bixinaya waxa ku darsanaysa kala bedelaysa insha Allah ana waxyaabaha kala ku daraayo oo qurxinta timaha waan keenin doonaa insha Allah hadii tintaaba jilcisa amarin jirto jilcisada ka deesood u baahan tahay insha Allah ayagana si kala loo isticmaalaa jiro ma sha Allah yogurt tinta saa uga hareynaa mango ku soo haray mango qof loo sheegay ma loo cambo ma sha Allah cambaha walaalahay vitamin aad u leeyahay qurux jirka ka dhigaaya ma sha Allah qofkii laasim ka dhigta jirkiisa dhalaalka ma maleysan kartid ma sha Allah maxaa cunto lagu dhahaa marka walaalahay hadda waa sameysano cabitaankan inaba caadi ma aha maalin horna anoo qumbo ku sameynaa cambaha waa soo sameeyay insha Allah markalana waa soo sameyn doonaa asagoo kaligiisa insha Allah walaalahayga qaaliga ah hadda waxa soo qaadanaynaa mashiinka soo qaadanaynaa talaabada caadiga la waaye ma sha Allah mashiinka soo haysta isticmaali kartaa waxaan ku shubanaynaa yogurtki ma sha Allah sida u jeedaanba waxaan ku darayaa yar oo sokor ah because caanihiin way macaan yihiin waka sokortii wax yariisa kaga daray ma sha Allah intaan isku soo shiidayaa walaalahayga qaaliga ah isku soo noqod wanaagsan waa cabitaan la shiidayaa hadda dhowr jeer waa soo geliyay waxaan hadda mashkiinada aan ku korgeeyay ma laha waa soo shiidayaa insha Allah isku soo laabanaynaa ma sha Allah tabaarakallah cabitaankeena saanu noogu soo baxay waa u jeedin walaalahayga saanu ku soo baxay cabitaankii ma sha Allah quruxdan qofkii dhadhamiyo kaliya ogaan kara macaankiisa ma sha Allah dhulka ay dhigina Allah koobka hadaa qaada hay dhigin waay ma sha Allah aad u dhadhankiisa uu macaan yahay uu ku soo jiidanaya waxyaabo aanan dhadhan lahayn oo dhadhankiisa aad nuceys ma aha
ما شاء الله ولاهي قاعدة عبتان له هو وحيا شيك شيك على سمي استردن أو مانجو شيك يهبلو شيك كل واقع مار ميسا ما شاء الله ووح ما شاء الله الطبيعية عطبطة كذا أنا إسك قرحي بنان كان إسك قرحي ما شاء الله تبارك الله قبله أنا هقرح بنادن ميل جو جنبه عافيمات كن ولا هذا قفل بمشي جوه إلهي هكو حفظه قفل بمشي جوه فرحت إلهي كسيه ولا لهي قالي أحسو دوادة وإذن جعل هاي إن بدن ما شاء الله أدبان إذن جعل هاي وإذا كو فرح سنة هاي شانل كسبسكرايب سار فضلا هذا يقول حسوب تهي هذا إلى سي جوكتي ما شاء الله وحي تلي إتصالها كومتي يقول ريوة إن شاء الله ولا لهي ما شاء الله تبارك الله وأوجي دينا أمليه وحوال باء وإذن كحق ابتراية سو دوادة قل قعمة فوران قلب سافي وإذن جعل ما شاء الله ولا شيء هو ممتاز ومر كلا إذن له إن شاء الله بإذن الله فيديو كلا انتا كل مدونة وحيدين كتقايا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.